dhawaad waad kaabiin ma calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe share gambel ka furada oo rakii ugu dambeeyay waa habeen ma qamis oo qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Master Mursal oo ku dhawaaqay go'aan culus ma aqbalayna ayuu yiri doorasho dadban isla markaasina si weyn u dhabar jibiyay go'aamadii shanta qodob ee ka soo baxay dhuusa mareeb isla markaasina iminka la doonayay midka laga soo saaro asigoo aad ugu carooday in maamul goboleedyada ay go'aan ka gaaraan doorashada maya ayuu yiri baarlamaanka ayaa iska leh doorashada qaabkay u dhacaysa inay go'aan ka gaaraan aad ayuu caraysnaay gudoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa si adag uga hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirka dhowaan ka dhacay magaalada dhuuso mareeb isla markaasina madaxweyne farmaajo kusii socdo khayrana uu ku sugan yahay gudoomiyaha ayaa joogay kulankii ay baarlamaanka ugu hadlayeen maanta akhrinta labaad ee dib u eegista sharciga xisbiyada dalka wuxuuna ka dhawaajiyey inaysan ahayn wax la aqbali karo in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban isla markaasina ay go'aan ka gaaraan rag ayaga maamul goboleedyada ahi gudoomiye mursal wuxuu xildhibaanada u sheegay in maamul goboleedyada aysan xaq u lahayn inay go'aan ka gaaraan jihada loo marayo doorashada dalka taa oo beddelkeeda ay iyagu mas-uul ka yihiin wax waliba arrintaasi ka dhacaya ma aqbali karna ayuu yiri doorasho dadban iyadoo aan ansixinay sharciga doorashooyinka qof iyo cod ahi ma jirto meel ay waqtigan ku qoran tahay in la aado doorasho dadban baarlamaanka ayaa iska leh sharci walba ee doorasho lagu aadi lahaa ma ahan wax quseeya maamul goboleedyada dalka ayuu yiri gudoomiyaha golaha shacabka aad u caraysan isla markaasina ka xun go'aamada halkaasi laga soo gaaray isla markaasina madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre halkaasina go'aan kale ka soo bixi doonaan gudoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka uu ku sugan dhuuse mareeb uusan matalin baarlamaanka Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay waa Mahad Cawde gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cawad matalaad uu matalayo golaha shacabka kuma aadin magaalada dhuuso mareeb arrintaasi fajac ayay nagu noqotay markii aan aragnay sawirada isaga oo la socdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya saaxiibkeen Mahad Cawad danihiisa ayuu u aaday dhuuso mareeb ee annagana ma matalo gudoon daba socdo xukuumadda waaceeb ayuu yiri xilli wejigiisa laga dheehan karayay carada uu ka qaaday safarka gudoomiye Cawad Mahad Cabdalla Cawad ee dhuuso mareeb jooga isla markaasina la socday ra-iisul wasaare khayre asigoo aad moodidna shacab ahay shirka dhuuso mareeb dhowaan ka dhacay waxaa la isla gartay in dalka galo doorasho dadban tiyo ay jirto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu casumay isla markaasina gebi ahaanba halkaasi ay ku wada shiri doonaan Xasan Cali Qeere oo shalay tagay galmudug ayaa kasii aaday Garowe oo halkaas uu qayb galaya aas qaran halkaas loo sameynayo sidoo kale saacadaha soo socdo ama 48 saac ee la soo socdo waxaa la filayaa in madaxweyne farmaajo uu gaaro halkaasi isla markaasina go'aan ay soo wada gaaraan si kastaba ha ahaatee qorshaha filla Soomaaliya ayaa waxa ay tahay shirkaas in lagu kala kaco isla markaasina doorasho dadban ay marnaba dhicin wixii wara kusoo kordho fadlan nala joog calan sida media dhinaca kale xiisadii diyaaraddii ayaa weli sii socotay Mareykanka oo war ka soo saaray diyaaraddii ku burburtay baladweyne hal arrin shaaciyay dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ka hadashay diyaaraddii shalay ku burburtay garoonka diyaaradaha baladweyne ee gobolka Hiiraan Mareykanka ayaa nasiib darro ku tilmaamay burburka diyaaraddaasi iyo gargaarkii ay siday oo gebi ahaanba bas beelay maadaama uu dab xoogan ka kacay sida lagu sheegay war ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay si weyn ugu faraxsan tahay in burburka diyaaraddaasi uusan ka dhalan wax dhimasho dadeed ahi safaaradda ayaa si kooban u sheegtay in gargaarka ay siday diyaaraddaasi uu ahaa mid ka yimid dowladda Mareykanka ayna sii wadi doonaan taageerada dowladda federaalka iyo midda shacabka Soomaaliya sidoo kale waxay safaaraddu mahad celisay mas-uuliyiintii sida degdeg ah uga falceliyay burburka diyaaraddaasi isla markaana samato bixiyay shaqaalihii saarnaa halkaasi burburka diyaaradda iyo mucaawinada ku yimid inkastoo nasiib darro ay tahay haddana waxaa ku faraxsanahay inaysan jirin cid wax ku noqotay shilkaasi oo joogtay dhulka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda diyaaradda burburtay oo ahayd nooca xamuulka isla markaasina ay leedahay shirkadda laga leeyahay dalkaasi Kenya ayaa waxay si gaar ahay ugu kireysneyd qaramada midoobay sida ay hore u baahisay warbaahinta waxaana dhammaan howlwadeenada diyaaraddaasi oo lagu sheegay 3 ruux ayaa lagu soo samata bixiyey iyada oo ay magaalada Muqdisho usoo qaaday diyaarad nooca qumaantiga u kacda ahi oo leedahay qaramada midoobay isla markaasina lasoo badbaadiyey xog xasaasi ah wararkii ugu dambeeyay safarka madaxweyne farmaajo ee dhuuso mareeb isla markaasina waxaa la doonayaa inuu iska hordhigo ciidamo aad u fara badan hase ahaatee kala aaminid la'aan ayaa halkaas ka jirta farmaajo ciidamadiisa gaarka ayuu geysanayaa halkaasi waxaa ku sugan madaxda
ama madaxda ciidamadooda qaarkood maadaama garowe ay aadeen laakiin haddii ay soo laabtaan mid walba ama madaxweyne kasta oo mucaaradku ama madaxweyne farmaajo ciidamadiisa gaarka ayuu wataa si kastaba ha ahaatee ciidamo si aada u tababaran ee koofi guduudka ee ilaaliya filla soomaaliya ayuu iska hordhigayaa madaxweyne farmaajo saacadaha soo socda waxaa magaalada dhuuse mareeb ee caasimada galmudug lagu wadaa inay gaaraan amaba ay imanka socdaan wafdi hordhacahi oo madaxweyne farmaajo kaasi oo dhowaan safar ku tegayo magaalada dhuuse mareeb hase ahaatee xilli magaalada dhuuse mareeb ay gebi ahaanba ka wada baxeen ee garwe aadeen madaxda maamul goboleedyada dalka magaalada dhuuse mareeb ayaa si weyn loogu dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta madaxweyne farmaajo xilli ay maanta tegi doonaan wafdigaasi hordhaca ahi madaxweynaha kuwaasi oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada khaaska ee madaxweyne farmaajo ee koofi guduud isla markaasina halkaasi ammaanka ay sugi doonaan maadaama ciidamo aan la aqoonin ama filla soomaaliya ka amar qaadanin ay madaxda maamul goboleedyada gooni gooni u wataan oo aada u tababaran ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey xilli ay ku sugan yihiin khayre iyo xubno sare oo maamulada dalka ahi kuwaasi oo horey shirar ugu socda halkaasi hase ahaatee maanta ay qaarkood aadeen inay tagaan garowe islamarkaasina aas qaran ay ka qayb galeen hase ahaatee lagu wado inay caawa ama biri ay ayagana kusoo wada laabtaan halkaasina laysugu tago ra-iisul wasaaraha iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa iyaguna shalay taagay magaalada dhuuse mareeb isagoona kulamo gooni gooni ah la yeeshay madaxda maamul goboleedyada dalka ka hor inta aysan maanta u safrin garowe kulamadii khayre ayaa ahaa kuwii loogu gogol xaarayay shirka lagu wado inuu dhowaan dhex maro dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka kaasi oo qayb ka ahaa warmurtiyeedkii kasoo baxay madaxda maamul goboleedyada dalka madaxda sarsare ee dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamulada ayaa ka wada hadli doono arrimaha doorashooyinka oo xilligani taagan iyo sidii ay xilligeeda ugu qabsoomi lahayd isla markaasina loogu baaqsan lahaa muddo kordhin hase ahaatee qof iyo cod ahi ma dhici doonto maadaama lasoo celin doono doorasho dadban shirkaasi ayaa lagu wadaa inuu dhowaan ka dhaco magaalada dhuuse mareeb iyadoo oo la go'aamin doono marka madaxda maamul goboleedyada ay kasoo laabtaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan abshir faarax oo ay u tageen magaalada garowe isla markaasina macquul ay tahay caawa ama ilaa biri ay kusoo laabtaan kadibna farmaajo u yimaado dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey diyaaradii ku gubatay garoonka beledweyne waxaa la yidhi dameer lagu eedeeyey shilkii diyaaradeed ee beledweyne ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa isoo taraya macluumaad laga helayo waxaa sababay diyaaradii shalay gelinkii dambe ku burburtay garoonka diyaaradaha ugaas khaliif ee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan diyaarada oo aheyd nooca qaada xamuulka ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha beledweyne kadibna ku gubatay halkaasi maareeyaha guud ee diyaaradda burburtay oo lagu magacaabo kabtan xuseen maxamed oo waa u warramay shabakada kenyanis.co.kenya ayaa shaaciyey in shilkaasi uu sababay dameer soo galay dhabbaha xilli ay soo degaysay diyaaraddaasi kabtanka ayaa carabka ku dhuftay in dameerka ay ku dhaceen kadibna ay sidaasi diyaaradda ugu baxday dhabbaha loogu talagalay inay ku orodo sidoo kale wuxuu intaasi ku daray la badbaadiyay dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradda oo uu tilmaamay inay kasoo duushay dalka jabuuti diyaaradda waxay aroortii hore ee kasoo baxday jabuuti iyadoo soo degaysay waxaa dhabbaha cagaha ay kusoo orodda soo marayay dameer oo ay ku dhaceen taasi waxay sababtay inay dhabbaha ka leexdo balse dhammaan shaqaalihii la socday waa ay caafimaad qabaan ayuu yidhi kabtan xuseen maxamed oo ah maareeyaha diyaaraddii burburtay waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in diyaaraddu ay siday raashiin loogu talagalay ciidamada jabuuti ee ku sugan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ugu dambeyntii wuxuu sheegay in shaqaalaha la badbaadiyey ay muqdisho usoo qaadeen diyaarad nooca qumaatiga u kacda ah oo leedahay qaramada midoobay si kastaba ha ahaatee hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo oo shalay lagu guuldaraystay in la damiyo dabka ka kacay diyaaraddaasi sababa la xiriira garoonka diyaaradaha magaalada beledweyne oo aanan lahayn gaadiidka dabdamiska ah iyo sidoo kale shaqaale heegan ahi dhinaca kale isla diyaaraddii ayaan ku jirnahay dowladda soomaaliya oo wafdi xaqiiqo raadin ah u diraysa beledweyne isla markaasina lasoo baarayo dowladda federaalk soomaaliya ayaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxa ay duraysaa wafdi xaqiiqo raadin ah kuwaasi oo baaritaano ku samayn doona wixii sababay diyaaradda shalay ku burburtay halkaasi maadaama ninkii waday oo imanka sheegay wafdigani ayaa waxaa hogaamin doona wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad omar kaasi oo ka ambabaxaya magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya xubnaha wafdiga ayaa waxa ay kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka hiiraan iyo saraakiisha ciidamada jabuuti iyaga oo kala hadli doona sida ay u timid burburkii diyaaradda hayda u siday ciidamada jabuuti ee ka tirsan halkaasi isla markaasina ay doonayaan tan oo kale inay soo laaban ay macquul tahay wasaaradda gaadiidka inay ambalaasi u diyaariso maareeyaha guud ee diyaaradda burburtay garoonka diyaaradaha magaalada beledweyne kabtan xuseen maxamuud ayaa sheegay in burburka diyaaraddaas uu sabab u ahaa dameer soo galay dhabbaha ay kusoo degaysay diyaaraddaasi.